حضيذا داري كل ليل عسل بحضيذا داري كل ليل لحيم بقايقا wanaagsana qiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiin ba halkan waa barta youtube ka aan ku leenahay ee somali youtube meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado waxaan janankeena aad ka daawataan barnaamijyo ku salaysan arrimaha siyaasadda fanka iyo weliba dhaqanka soomaalida haddaba haddii aad nagu cusub tahay riix kambaleelka si uu kuu soo gaaro macluumaadka aan idiin soo gudbinay iyo weliba barnaamijyada aan halkan soo gelinno haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada fadlan leegarey barnaamijka noo sii sheergareeya hadduu alla awoodda le uu saamaxo waxaan eegi doonaa jaceylka ku dhisan helista fiisaha iyo sidoo kale warka farxadda leh ee dib u midoobidda qoyska qadra saliima iyo sidoo kale mursal ciise dhowaan waxaa la shaaciyey inay kala tageen fanaanka mursal muuse iyo sidoo kale qadra saliima kadib markii mursal uu raacay ama uu guursaday fanaanada hodan cabdiraxmaan oo ay kasoo wada jeedaan magaalada boorame waxaana sidoo kale mursal muuse uu ka tagay xaaskiisii qadra saliima oo u haysa shan caruur ah waxaana ay isqabeen muddo ka badan 10 sano iyadoona sidoo kale soo gelistiisa fanka iyo weliba horumarkiisa door weyn ee ka ciyaartay mursal muuse fanaanada qadra saliima oo la dhihi karo doorka faneed ee mursal muuse waxaa iska leh xaaskiisii qadra saliima oo u haysa shan caruur ah kagana horeysay fanka dhaqaale ahaanna kaga fiicneed mursal muuse oo dhaqaale ayay haysatay markay isguursanayeen qadra saliima iyo mursal muuse maxaa mursal muuse berigii hore ama bedelay markuu aadayay hodan cabdiraxmaan ilo xogaala ayaa xaqiijinaya in mursal muuse hodan cabdiraxmaan oo dhowr nin oo hore soo guursatay sababta uu guursaday ay tahay inuu helo fiisaha dalkugalka maraykanka oo si weyn u daneynayo mursal muuse taasna ay keentay inuu ka tago xaaskiisii shanta caruur u haysay doorkiisa faneedna door muhiim ah ka ciyaartay ee qadra saliima oo ah qof aad u afgaaban asluub leh xishood badan waxaana mursal muuse uu ka raacay maalin cad uuna wadada uu kaga tagay uu furay uuna dayacay caruurtii uu dhalay qadra saliima waxaana mursal muuse muddo kadib hadda dib ay u midoobeen xaaskiisii qadra saliima kadib markii dhowaan uu aaday magaalada hargeysa cawaale aadan oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee soomaaliyeed oo door muhiim ah ka ciyaaray inay dib u midoobaan aabbaha iyo hooyada isku haya shanta caruur ee la galageeyey mursal muuse ayaa hadda wuxuu la midoobay xaaskiisii qadra saliima mana cadda inuu furay hodan cabdiraxmaan laakiin waxaa sii baaba'ay rajadii ku aadaneed helista fiisaha dalkugalka maraykanka waxaana arrintaasi ay ka dambaysay markay adkaatay in qaaradda afrika gaar ahaan dadka soomaalida si sahlan fiise ay kaga helaan maraykanka tan iyo markuu u yimid madaxweynaha maraykanka Donald Trump oo mamnuucay dalal soomaaliya ay ka mid tahay in fiiso maraykanka ay ku soo galaan waxaana taas ay keentay in mursal muuse ay ku adkaato aakhirkiina wuxuu ku soo naqday gurigiisii iyo weliba caruurtiisa shanta ahayd hooyadii u dhashay ee qadra saliima door muhiimna ka ciyaartay arrimihiisa fanka laakiin jaceylka mursal muuse markii la eego labada xaas ee uu guursaday waa qadra saliima iyo hodan cabdiraxmaan waxaa iska cad inuu jecel yahay qadra saliima maadaama doorkiisa faneed wax weyn ee ka soo qaadatay iyo mustaqbalkiisaba ayna u hayso shan caruura oo wax la siista aanu jirin laakiin hodan cabdiraxmaan jaceylka uu qaaday waa jaceyl ku dhisan oo keli ah helista fiisaha dalkugalka maraykanka haddaba la soco barnaamijyo kale oo arrimahan ku saabsan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin kamadnaqashada asxaabta ku taxan janankeena youtube-ka fadlan la garay muuqaal